maamulka degmada Celifin oo gobolka Sanaag oo horkacayo maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale maayir ku-xigeenka degmadaasi xildhibaano iyo waliba aqoon-yahan Yaasiin Xasan Salaaman Yaasiin Qorane ayaa maanta si wada jira xariga uga jaray ceelka weyn ee degmada Celifin oo gobolka Sanaag mashruucan oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyay guud ahaan ceelka degmada Celifin oo gobolka Sanaag waxaana lagu sameeyay dhoobaqaad iyadoo laga qaaday 315 lowr oo qashin ah sidoo kale lagu soo wareejiyay deer kaabado iyo deerkii xooluhu ka cabi lahaayeen moos biyo xidheena waxaana mashruucaas ka kaashaday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Norway iyo dawladda hoose degmada Celifin oo gobolka Sanaag sidoo kale waxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway oo kaashanaysa dawladda hoose degmada Celifin oo gobolka Sanaag fuliyeen mashaariic kale iyagoo 140 qoys oo danyar loo qaybiyay shirkado solar biyo sifeeya iyo waliba 140 taangi biyood ayaa loo qaybiyay dadkaasi danyarta ugu horreyn waxa halkaasi ka warbixiyay aqoon-yahan Yaasiin Xasan Salaaman Yaasiin Qorane oo ku hadlayay afka hay'adaasi maanta waxaan sugu nimay oo bishu tahay 22 bishii shanaad 2022 xarika jarka ceelka ceelaf weyne oo in muddo aynu gacanta ku soo maanta dhameystirkiisa halkan sugu nimay sida wada aragtaan shaqada aynu qabanay ee halkan ka muuqata waxa weeye mashruuca culus ee dhowrka qaybood u qabsan wuxuu qabsan yahay taangiyadii shirkaamadii solarta lahaa iyo ceelka ceelaf weyne oo laba qaybood shaqadiisu ahayd dhoobaqaad lagu sameeyay ka saaray 315 lowd oo ciid ama qashin ah iyo dhismihii lagu soo wareejiyay ceelka oo deyrka iyo daadar quruxda iyo wanaagga la wada arko imka la wada arki doono laga qabtay inta ka bacda mashruucan waxa iska kaashaday dawladda hoose degmada Celifin iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway iyo sidoo kale wasaaradda biyaha ee Soomaaliya oo qayb weyn ku leh sida daraadeed mashruuca culus iyo shaqada culus waxaan rajaynaynaa guul iyo go'aan ugu dhamaaday sidoo kale waayeel iyo waxgarad xildhibaano geestooda waxay mahad celiyeen mashaariicdani waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Norway arrimaha dibadda ee Norway iyo dawladda hoose degmada Celifin dhammaan waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kastoo qandaraaslaha iyo dhammaan cid kastoo ka hawlgashay ceelka waxaan fariin ugu dirayaa degmada Celifin iyo bulshadeeda ceelkii waa taasida wanaagsan leenugu hagaajiyay aynu ilaashano waxaan isugu nimay ceelkan oo hay'adaasi noo dhistay dawladda hoose ka qayb qaadatay iyadoo baahi badan oo biyo jiraan ceelkii maanta wuu buuxaa awal biyo kuma jirin waxaana koosgareeyay dhoobaqaadka laga qaaday rubkii iyo wixii celinaya biyaha u daayay magaaladuna waa ka cabtaa beeruna way ka cabaan runtii hay'adaas si wanaagsan bay wax u qabatay waliba qandaraaslaha aad u sii ammaanayna Cabdi Maxamed Ciise oo aan waxba kala harin waa xariga laga jarayaa dhisme laga dhisay ceelka degmada Celifin dhismaha soo dhowr nooc aha dhoobaqaad hagaajin deyr moos dhoobaqaadkaas oo isna mar horena la dhoobaqaaday tararkii ceelka hadda waa muuqadatayada awalna kidaafad buuha wixii dhisay hay'adda iyo qolada Norwijiga iyo maamulka degmada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabagabadiina maayirka degmada Celifin Maxamed Aadan Digaale ayaa soo dhaweeyay cid kastoo bulshada wax u qabanaysa waxaynu taaganahay maanta oo ay bisha 22 tahay bishii shanaad 2022 xarika jarkii ceelka ceelaf weyn mashruucan waxa lahaa fankiisa Norwegian Ministry of Foreign Affairs wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ayaa lahayd implementation kana waxa fulisay City Construction Company oo Cabdiraxmaan niga joogo Maxamed Ciise aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa labadaba runtii haddaan ku horeeyo qoladan mashruuca bixisay maaha markii koowaad ay degmada Celifin wax ka qabteen waxay hore u qabteen mashruuc ahaa lighting in magaalada la iftiimiyo oo aragteen biraha dhaadheer ee heerka saraaca ee solarta ee magaalada ka taagan oo ilaa 34 xabo ka kooban oo ay sameeyeen runtii welina lagu intifaaco haddaan ka dawlad hoosanahay anaguna aan maintenance-gooda aanu qaabilsano tii wax ka xumaadaan baanu bedelo mashruuci labaad ee waxtarka ee tayada lahayd la taaban kara waa kan mashruucan wuxuu isugu jiray shirkamo 140 taangiyo 140 oo la siinayo dadka danyarta
iyadoo waliba loo raacinayo halkii taangigu ku fadhiisanayay loo samaynayo iyo manjaroorkii masafka waxa intaas dheer ceelka oo la dhooba qaaday deyrkan quruxda badan ee heerka sare oo lagu wareejiyay baraagihii xooluhu ku cabayeen oo loo sameeyay mooskii biyaha ka xidheeyay wasaqda magaalada ka imanaya oo isagana loo sameeyay muddo dheer ayuu qaatay tacab badan waa la geliyay maxamed suuta telefishinka qaranka Soomaaliland Ceelaf Weyn